فضلا تاجر يا شيدا سبسكراب دهاد مانصر سياد موغالو إذن حيسجل يوكور كروح بدنو شرشرف بدون وناكسنو ري ري ويلا أوغا فير سلطان عالكار مهد سندين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا شرف تلي اي مانسان كوحيران محلية سود وادا اي دوني دافير ميربو اتك جوكتين او صومالي ميربو ايكو نيفسيني سي ادونك ايك جوكتو محلية خلب دقوض برعات الله اسكو مريو وحاني الشيقة سدح بلوت او خودا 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 سدح بلود بس سدح بلود كلية أو حكيم بيشي بركيس ريت أي رمضان إذ ولو مسك على هذا قلي حد ديار جرو عبرتي عبرتي إيو أنت مرت إيو أي بحسة فولي ذا إيه هلاق إيو سبوس كان صعب أهل إيو خرشي كده هو إيو فونتو إيو وحاسنا هذا واحد مكوتراي حد وعينا وديار جرو ذا خرشي رمضان كأت kaga hortagi lahayd bishaas barakeysan ee fadiilka ee qeyrka badan aad ugu hortagi lahayd hadda waa inaad ka taxadartaa waa ogaa gabdho badanaa waxay dhahayaan ee qaarkood ee gabdhaha dhammaaha fiintadiyaanu imaanay ee ramadaanka ee marka kistaas yar oo wuxuu cuno waa jecel yiika oo fiintada oo macnaha soo imaanayo fiintadii la khasaa oo la cawaaba fiintada kale marka markii waa fahmi kartii wax kasta waa la asturaaye halis asturo walaalihii sharafta leh sida aadna garab taagantihin sida maansan aa ugu tixantihiin runaanta waa idinkaga mahad celinaa maansan guddoomiyaha ugu sareeya ee maansan oo runaanta yidhi asxaabta igu salaan weligiis horta idinma salaamin ninka ugu sareeya maansan ani maaha waa qof kale qofkaas kale waxaa siiyidhi akhyaarta igu salaan ee mana la arko muddada dheer aan ka shaqeynaya ana la idin hortaagnaa micnaheeda baa ilaa aniga maansanta aniga uunbis aan ahay wax kasta maaha dad kalaa meeshaan ku jiro oo runaanta howlaha wado laakiin aniga waxaa ahay misibirkii dadka hortaagnaa wallaahi sida ay ii soo dhaweyseen sida aa ii qiimeyseen warabbul kacba waa idin kaga mahad celinaa waxaa intaas ii dheer dadka lacagaha soo dhiibo runaantii aad iyo aad ii sharfo waxaan leeyahay ayagan runaantii waxa ay sameynayaan wax oo runaantii cajaa'ib waay meeshiina ka sii wada dadaalka soomaaliya idinka idinku tiirsantaha waa dadka dibadaha jira lacagaha sadaqaadka usoo dhiibo nuuc walba oo dhib dhacona kaalmeeya iyo waddo kasta iyo dadyow kasta u mara ee kaalmada gabadha hadda la xoogay yariista ah ee dhibaatada ku dhacday wallaahi walaal waxaan arkay xalay rag waaweyn gabdho hooyo oynayaan arkay maasha allah dad naxariis leh waa soomaalida mooga afraad yaroo waxaan ugu dhex jirta oo shikili shikili ah ama khili khili kili kili kiliki ah marka kuwaasna waxaan leenahay allah soo hanuuniyo intaas kabacdi walaalkay mursal muuse iyo hodan cabdiraxmaan waa isheleen waa bogaadinaynaa fanaaniintaas sida farxadda leh ay isku heleen qoysaskaas iyo sida ay iskugu faraxsanyihin ee nala daawada wallaahi nin iyo naag oo waqti hore isku dambeeyey muxumed dadkan ee is arki wax kurtiti soo liskudidigooyo waxay dhahooyiin halaabda intee ku kala kharsadeen ani adiga intee ku kala dhuunsadeen saa dhamaa ah micnaha dad isqaba oo u kala dheeraada marka runaantii farxaddaas iyo reerkaas iyo qoyskaas isku imaada aada ugu faraxsanahay fanaaniintana runaantii xaaladooda waa ognahay laakiin waxaan ulyaabanahay halka arrin ulyaabanahay waxa waaye khatar salima asqabi walaalkeen fanaanka mursal marka khatar salim waxaa la dhahayaa ninkan waa dayacay ilmihii iida ee dhashay sida ilmaha camal ma u koolkoolyahay ilmaha oo magaciisi hodan waa koolkoolinaa laakiin ilmaha oo khatara dhashay ma koolkoolinaayo
marka sheekadaas aa ku jirta ee social media mursal ee muuse nin ilmihiisa la og yahay ma jiro walaalayaashii walaalayaal wax yar aanii sheeg war nin kasta ilmihiis usaa ka og wixii u baahay usaa ka og xafaayadooda caanahooda waxooda dhan usaa og nin isla nin koo ilmihiisa adiga ogtahay waa dayac ina dhaad baa marka xaliim gowaada halkaas dhaadisaan waayo wixiina caddeyn xataa ma lohaay marka waxaa roon markii wax la sheegaa in la hubsado ee dadkan waa isku faraxsan yahay haddii isku faraxeen ood kaamirka aragta wax maa dhihi waxaas dayacay ee khatara saliima as dayac maa dhihiisa meeshaan haddii laisfurana waa la kala daneystaa adduunkan laba qof oo laisku qasbi oo laisku jujuu ma jirto labadii isqabna inay nolol fiican ku noolaadaan farxad ku noolaadaan ilmahood korsadaan mustaqbalkooda ka fikiraan laakiin aniga midaabanii sheega dadaa waxay u maleeyaan mustaqbalka dhan ina siyaayba adduunyada war horta ee fanaaniinta waxaa rabaa fanaan oo shaqadaas isqabtay waxaas isqabtay intaas ka baxay intaas ka dhacay ma arkeysa heesle ma adduunyadiisii aakhiradiisi usocay fanaan waa yaa banaan horta aan fanaana ahay haddana waxaa ilaahay ugu mahadinaa oo alxamdulilah dhaha fanaankii ilaahay heesaha iga dhiginaa horta ilaahay ugu mahadinaa sababto eh heesaha waxay qalajaan qalbiga khaflad iyo maalaayacni iyo waxaa ku jirtaa maalin kasta hawa adduunyo wa bacdeenna maxaa waaye aakhiradaadi dhan maba u shaqaysaysid be waa jiraa fanaan yar yar oo dhif iyo qalin laakiin badan walaalee waa ogtiine fanaaniinta wax hadda oo loo degdego fanaannimo horta ma aha waxaa ku raacdo shiikhnimo uu ordid iyo masaajid iyo mucaddan iyo waxyaaba saas iyo qof tajwiidka qur-aanka aada uka saa iyo waxaan dhan dhadhalaalka adduunka waa dhadhalaalka adduunkan sheedaanaa saldhig u ah budhig maa dhaadin mise bardhig aa dhaadin ma ogi bigbigdhig maa dhaadin mise bagbardhig aa dhaadin ma ogi laakiin waxaan sheegaa xanta horta aada u jeceshiin laakiin waxaa la leeyahay islaantii khatar saliima waa dayacay wadaadkaan naagtan kalena waxaa isku yahay amoraati naagtiisa amoraati waa ku naqa karaa tan as dayacay ilmaas u dhalina cad ma og mininka maa joogtaa jikada maa ku jirtaa qololkood maa degantahay islaanta kale maa la joogtaa wax maa ka ogtahay maxaa ku geliyaa afaarahaas marka wax kasta oo la sheegana waa la quraa walaalihi laakiin ana waxaan rabaa fanaaniinta inaan u soo jeediyo aa fanaano horta ku adiyaa tahay muslim yaa ka tahay soomaali haye wax oo aakhiradaada dhanba ma qabatiin maxaa waa idinka horta an taladaasaan isojina aakhira dhan wax ku saabsan maba qabanaysiin maxaawa wax la qabanaysiin wax adduunyan ku saabsan oo shaq iyo shafuufis la eh taasna iyo shiishad cawow iyo jaab taasna hadhow wallaahi dhibay nii keenay waxaan ii sheegaa intii nii leefin oo nii leefin sakiinta walaalihii isqabtaa waxaan ku soo gabagabaynaa soomaalaay ha isdiidine isdabaqabo isdabaqabo awoo ana waa cato ayaantaana ii soo daceeya abo awoo sheekadan ma fahmin waa mahadsantihiin fadlan walaalayaal maansan waa wehelkiinna sibiskaraab saardha gambaleelkana furdha hooyiibow hooyiibow hoow marwooyin yaa muudaanayaal martidii maansanaa tihiin marwooyin yaa muudaanayaal martidii maansanaa tihiin marwooyin yaa muudaanayaal martidii maansanaa tihiin fadlan walaalayaal maansan waa wehelkiinna sibiskaraab saardha gambaleelkana furdha hooyiibow hooyiibow hoow marwooyin yaa muudaanayaal
مرتدي مانسا ناتيهين مروين يا مودا نايال مرتدي مانسا ناتيهين مروين يا مودا نايال مرتدي مانسا ناتيهين